dufcadii saddexaad ayaa ka baxday dugsiga sare ee deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Munaasabada ay ka soo qayb galeen waalidiin iyo arday ayaa lagu qabtay dugsiga sare, waxaana ardaydaasi halkaasi kala hadlay waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bareeyay muddada 4 sano ahayd, waxaana loogu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in la horumariyo waxbarashada. Muddo 4 sano ayay waxbarashada soo wadeen. Maanta alxamdulillah waa khatinkii ama dhamaysashadii klaaska fasalka 4aad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo dadaalka soo samayseen, waalidiintii kusoo intifaacay ee la soo dadaalayna waan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay la soo sameeyeen ardaydooda, maadaama arday badan oo la mid a ama dad badan oo dhalinyarada la mid a aysan jaaniskan oo kale maanta helin. Ardada qaar jeebinaysaa soo barbaariyey hawshii halkii bay ka socotaa. Kii weynid baa hadda soo baxday, waa meel jaamacada way ka baxayaan soonhalaascaanood ama meelo ka fog bay tegayaan. Halkaa in lagaa warhayo oo kharashkii iyo canaantii iyo waxtarkii aan lagala harin in la sii booriyo hadal maxamed, dad badan baa iga dambeeyee. Dadku sidaasay hadalkaani u soo ururinayaa insha allah kariim. Waxaana idinku salaamayaa dhallinyaro, wax badan inaad ka dadaashaan, wax badan oo xagga qaadka tahriibta aynu leenahay sharciga islaamkana loo banaynayo. Asalaamu calaykum. Maanta dafcaddii saddexaad baynu halkakan isugu nimi. Waxyaabaha ilaahay loogu maadno bay ka mid tahay dardaarankana waa sidaas aan u kala qaadanno. Dhallinyaro idinku, waalidiintu way idiin dadaalaysaayee, idinku ha ka gaabinina. Macallimiintiinana ka warhay, hadday duco tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday xasuus tahay, intaba way idinka mudan yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha allah hadalku goobta waxaale gaaban hadalkiisana gaabane dardaaranka aynu kala qaadano aynu weelayno insaanina koriya dadka ayagaa oo dhibka idinka maraya u abaalguda waxaa idin bareen inaad sii wataan oo ayagana aada hoos uceltaa hadii laga dhigo waxa ugu abaalgudinina inaad ka beerdaraysaan oo waxaa ugu daran doogu ka raacay tiraani markaas ubadi ku qaqaday ama maxaan ku idhaahdaa meel kale u aado howl kale aan loo baahnayn oo dhib iyo dagaal u galay. Marka ilaahay khayreedna siiyo, waa in hambalyeynaynaa. Waxaadna kaganka arkaysaa inaa hortiina ka hadlo ummaddii soomaaliyeed maanta inay baraarugtay oo ay diyaar u tahay inay isdhexgasho. Waxaan ku casuumaynaa maamulka galmudug ee degmada cadaado inaan dhallinyaradiina qaar ka mid a haddii ila qaar kadhigo markaan laabanayno aan kaxayno organizers, listeners, and other respectable people around here. So all in all, peace of Allah be with you, especially my dear teachers who taught me complicated knowledge and also made me an educated person. Today I want to say a few words about education. As you know, education is a progressive method from which you can benefit. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda dhammaantiin, waxbarashadii maydaan dhammayn, albaabkii horeeyay baa taagatihiin, horay uga soo gudba. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa sida sharafta leh ee aad maaragtay qiimaha leh ee aad dalka iyo dadka loo waafici doontaan. Maadaama aan afooda ku hadlay dee xeladaa ducaadin baa meesha ka nool, reeraha aan ka barayaa kuwa aan lagu khasaarin inay noolaan kuwo un waxbarashadooda kuwa lagu anfaco ee iyana heer ku gaara, waalidiintoodna ku anfaca. Waxaan leeyahay dugsigeenu dee inaynu si lamalaabna dhe kusi sare joogna inaynu ku midisno heer jaamacade. Ilaahay aan ka baryaynaa jaamacadda inuu inoo suuro geliyo inaynu dhiganno oo aynan meel u bixin. Kulliqa shirkad ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweynaa maxaasha waxbarashada iyo horumarinteeda wixii abaal iyo wixii maaratay suuragala karaanka iyaga ana insha allah waanu ka qayb qaadayna. Kulliqa shirkad ahaan weydba waxbarashada aada iyo aad bay muhiimad u siisaa shirkad taras oo meela joogtaba intay ka shaqayso oo aada bay ardada maxaasheeda ula dadaashaa. Waxaad jeceshahay waxyaaba badan inay ku bixisa waxbarashada insha allahu tacaala anaguna ka degma ahaan iyo gobol ahaanba wixii aanu ka qayb qaadan karo waanu ka qayb qaadanaynaa. Adduunkan waxaa lagu tartamayaa waa aqoon. Aqoontan haddaad sii wadataan inaad heer adduunyo iyo mid aakhiraba aad inaad ka faa'iidaan baa laga yaaba. Markaan waxaan leeyahay ka hadalkii kusoo gabagabaynaya oo nolosha ha ka dhicina ee heerka aad silaanka aad fusheen hoos hooga degine kor usii fuura. Intaasaan hadalkii kusoo gabagabaynaya. Kalabaydh ayaa waxay ka mid ka tahay goobaha gobolka Sool dugsiyada aad ka wanaagsan ay ku yaalaan ardayduna ay ka soo baxaan. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascaanood.